guud ahaan bay isgaarsiinta Soomaalidu waxa ay ku shaqeynayeen marxalado iyo duruufo kala duwan 30 sanadood ee ugu dambeeyay waxana hadba ay la jaan qaadayeen farsamada casriga ah ee dhinaca isgaarsiinta ee adduunyada ku soo korodha shirkadaha Soomaalida ugu waaweyn ee dhinaca isgaarsiinta ayaa waxa ka mid ah shirkadda Golis oo ka shaqeysa guud ahaan deegaamada Puntland haddaba dhawaan maran booqday xarunta shirkadda Golis ee magaalada Boosaaso ayaa maraayaha guud ee shirkadaasi Saciid Aadan waxa uu iga waramay heerka isgaarsiinta Soomaalidu ay maraysay markii shaqada iyagu bilaabeen bilinkii aan ka dambeeyay waa bilinkii aan ku bilownay shirkadda isgaarsiinta ee xilligi 1999kii waa waxay ahayd moobilkii ugu horeeyay ee waddanka la keeno ee wax badan buu bedelay ee qiimihii iyo qaabkii dadku ay serviceka u heli jireen ba wax weyn ba iska bedelay marka 1999kii ee xafiiskii ugu horeeyay Golis ka bilowdeen halkan xafiiskii ugu horeeyay ee aan ku bilownay halkan waa xafiisadii ugu horeeyay bariga waxa aad u shaqeyn jiray la leenka ba dadku aad u isticmaali jireen moobilkana waqtigaas baan shirkadu ku soo dartay wuxuu ahaa xilligii ugu horeeyay oo moobil noocaas oo kale ah la keeno waddanka wax badan baa marka dadkii iska bedelay serviceki ay heli jireen aad bay duntii dadku ugu rayaaqeen isbeddel badan baana ku yimid isgaarsiintii xilligaas waxay ahayd 1999kii waa xilligii ugu horeysay ee Boosaaso iyo meelaha aagan uu moobil uu ka shaqeeyo waxaan keertay shirkadda isgaarsiinta Golis. Fikradda markaa in landline-kii ama telefoonadii guryaha ku jiray ama xafiisyada laga diran jiray ay ku soo kordhisaan mobile-ku sidee ku timi? Waxay ku timi markii ay shirkaddii ugu horeysay Golis boorkeedu ay go'aansadeen in ay isgaarsiintii waddanka jirtay ay wax ku kordhiyaan. oo GSM-ka oo barigaas bilow ahaa adduunka jiray in Soomaaliya la keeno oo markaas sidaas uga hirgalay waddanka. waqtigii aan bilaabaynay haddaan dib u eegno magaaladu way yarayd intaan saddex meelood oo meel bay ka yarayd meelahaas taqriiban bildhinkaasaan hadda soo marnay baa wuxuu ahaa magaalada koonaheeda bildhina yaryar baa xagga ka xigay oo tisan magaaladu marka aad bay u firtay marka loo eego waqtigaas iyo xilliga hadda la joogo haddii aan marka isgaarsiinta iyo xaaladaheeda dib u fiiriyo maraaxil kala duwan bay soo martay marxaladda ugu horeysay waxay ahayd in dadku ay aadi jireen waddamada dariska ah sida Yemen iyo Jabuuti iyo Itoobiya ay u safri jireen waxay xigtay marxaladii shirkadii Soomkaano ay keentay in daqadii oo $17 runtii markaas waxay ahayd markii loo eego xaaladii la jiray iyo safarkii wax weyn bay qabteen waxaa ka dambeysay netko oo keentay isgaarsiin oo landline ah oo leemankii dadku guryaha ay gashanayeen telefoonkana ay kii u geli jireen iyaduna waxay ahayd marxalad kale oo horumar kale ah marxaladii ku xigtay waxay ahayd in Golis ay timaado oo ay keento mobile oo qofku uu si free ah gurigiisa uu mobilekiisa uga soo hadlo meeshu doonana ula xiriiro qiimihiina isbeddel baa ku dhacay waqtigaas oo uu sii jabay oo meeshu hadda $3 oo ka ahaa $1 iyo bar bay markaas ay ka bilaabatay mar walba waxaa ku socday horumar oo isbeddelka dadka isgaarsiinta ilaa maanta aan marayno daqadii in Mareykanka oo kale wadamada qaarkood 10 centi lagu hadlayo ilaa 25 centi aan maanta aynu nahay magaalada waddanka ugu jaban Afrika oo dhan isgaarsiinta ugu jaban iyo 7 waddan caalamka dhan isgaarsiinta ugu jaban ilaa aan marayno ilaa halkaas baynu maraynaa marka maraaxishaas kala duwan bay soo martay isgaarsiinta talaabadii labaad waxay noqotay isgaarsiimihii waddanka jiray waxa ahaayeen magaalada ku koobnaayeen waxa la bilaabay in la isku xiro halkaan ilaa gaalkacyo si degdeg ah shirkadu ku gaarto oo markaa dadkii si loo kala ay qiimo jaban isku la hadlaan waxay idin talaabo labaad oo wax badan ka bedeshay dadka iyo serviceki isgaarsiinta ay heli jireen
وحكتي مركا إن دتكو مركا إسكار سنتكها قبلين إن أي إنترنت للراديو صوت لايدلا وكل مركز قال لها لكن وحيد يدنا فرصة أي دتكو هلين وسوقنا مربع مرحلة بصومري إلى فيبر لكن أي هذا الك سيدي عن هرب وصورنا شركة بطن أي نوجه ريي ومراحل بصومري لكن إنترنت كوحانها شركة وجه ريسي ودتك إنترنت سيسة إسألك تيسو المراحل بطن ومري إلى مركز دمسي عن فيبر كأنه هين شركة وجه ريسي أو فيبر أي دت سوماليا مالجليان أي وطن ككينتي أو لو كنت صديق تونكي وحب بطن كبدري استعمالك إيو سيرفيس كي دتك هالجرين فهنت رنتي هولا بدن بالغ سومري ووقت جاس تكنولوجيا دو سيدا هذه ما تعصر وطاي ومش عرفتيد بعد GPS كده هلي سيد وكو أجانا سيد مش هو هبون ما يسنهين توبوغرافية دي عيد مدو أقل بال استعمالي مركز لسهمني لغو لغو مري مركز سلو هلو مش هو هبون إن لدو ما داما وباهن تهم قالوا إنك مركز الروين لسكو حلو ترانسميشن اللي سميه وميكروويف با الاستعمالي ترانسميشن كهذا ما أنت وحن استعمالا فايبر با هل كان إلى قال كعية شوغا لكن مركز وحن الاستعمالي بلوغي وحن الاستعمالي وبا ولين الاستعمالا ميكروويف مركز ميكروويف هسوي وباهن لو سهمي مش اللي دقي مرة با سي بوساسي قرنية اللي سوي حلو وحن وباهن تهم سهمين تاس في وباهن مركز وقت التنوديه ده لايستي عاد بيقومني توبوغرافية ده إذا ما ضيع وحن لم يتكه بالاستعمالي waxaa dhacaysa marka meesha si loo arko meesha la rabo in la dhigo in lug lagu tago waa lug weyn jiray buur dhaadheer baa waxa looga bixi jiray lug oo marka ragga qaarkiis waliba aad u adkaan jirtay oo ay in meesha tagaan oo socdo oo laga yaabo in dhexdaba ay ku haaraan marka runtii hawl badan baa laga soo maray laakiin waxa ay noqotay wax lagu guuleystay oo dambeyntii marka hadaba la bilaabayo hawsha baaxadaasi leeg ee dhinaca isgaarsiinta waxay u baahan tahay diyaar garow xoog leh iyo saham fara badan oo lagu sameeyo sidii ay wada gaadhi lahayd deegaamada loogu talagalay in shirkadaasi ay ka shaqeyso. Aadan Sheekh Doono ah maareeyihii hore ee guud ee shirkadda Golis oo haatan xubin ka ah guddiga sare ee maamulka shirkadaasi ayaa iga waramay sidii hawshaasi ay uga dabaasheen. Horumarka xagga tiknoolajiyada aad ugu sameynayo. Waxaan ogsoonahay adduunka hadda waxaan ku bilownay isgaarsiinta xagga mobaylka 2G waan ku bilownay. Dadna 3G aanu uga gudubnay dadna 4G aanu marayna hadda dadna 5G aanu la socdaa intaas waxa keenaya waxyaabo badan oo xagga horumarka ah ayaa keenaya 3G markaanu gaaray hal dhagay ku dhagay wuxuu ahaa faas saddexaad yani third generation faas saddexaad waa filkaaya dadna waxaanu gudubnay 4 generation ki oo ah ascent to the summit in aan fuulo fiiqa ugu sareysa 5G hadda markaan insha Allah gaaro yar waxa weeye xuduud ma leh حدود ماله يعني عيركو نما حد يجيو عيركو نما حد يجيو حدود هذا اللي كنا جيو انت دوح موجود ايسا انا ما كثر الجان قاطع انه خربركا فيشيكا شركة دوح ويا انا انه خرسات كنا قلنا اما قابا انه مستقبل كسيدا نقود نورتو information communication technology بارك افريكا تدكا حكا قابا انا كمان نقودنا وأنا تدبس السعودية أنا روسيا كمان نقولنا. سيدوك على تو مشي كامل هذا حوية إلى أنه بحنه and كوا برودكتس يو سيرفيسز ادو سرهيه او انوفيتيفا او مخو اها انو انو كفايستنينا اوبريشنال اكسلنس كفايستنينا ان هورمرينا هيومن كابيتال هورمرينا ايا ربنا وعلى سكوننا ادوك ما تو خو سودا مثلا 5G وكله تو مركه لغارو ان وحيا بدن او حدا ان صورتغل هي صورتغل نقدا مثلا ان انترنت اوف ثينجز ان مخو اها غورغاغا يو ادغو aad wada xiriir karta mudan hadli karta oo maxaa aad oran kartid aad u xafiiska jooga waa imaanaya ECG ECG ugu ECG shahay sisar oo shahay ku diyaarsan aad tagtid qasada dalka iga baxti korta ugu socote aad saad u wada xirtaan oo arta isurta galinayso internet of things sidoo kale to artificial intelligence baa hadda aad u socdaa oo runtu waxa badan muxuu ahaa suurta galinayo yaani waxaan ku dhigayay wax ka mid ah markaan saalka bilaabaynay waa ina fahamta sirta nolosha
waxay noqotay muxuu ahaa in loo adeegsado oo qalbki muxuu ahaa dagaalada haddii tahay diyaaradaha kan muxuu ahaa aan duuliyaha lahayn haddii tahay taangiyo meenadaasi ka baara waxaas dhan waxa suurtagelinaya waa horumarka teknolojiga keenay ba suurtagelinaya marka inaan ka qayb qaadano oo aynaan muxuu ahaa shirarkan soo kalto virtual muxuu ahaa reality baa la gashanayo iyo xataa ah muxuu ahaa bahalka la yiraahdo aan virtual ahayn ee augmented reality inaan waxa soo dhanta insha Allah hawlaha soo dhanaynaa gaarro oo u horseedno wadanka horseedno ayay shirkadu ku dadaalaysaa oo kumana xataa kaliya shirkadu waxay rakeenaysaa qalbki suurtagelin lahaa dadweynaha markaa taayada ka faa'iideystaan wax ayaga u gudbaan oo waxa hadda la gaaray adduunka maran meelaha soo maray aanu u kurgelaynay intelligence internet of things yaani waxa aragnay dhir waxa la gelinaya jib yar geedkiisa kula hadlaaya waa oomay kulba jira dabba jira yaani uu ku leeyahay hadaan isku xuqdin iga durug buu ku leeyahay marka waxa baa tahay insha Allah horumarkaas runtii aanu muxuu ahaa ka qayb qaadano oo loo socdo oo aanu qayb libax ka qaadano ku dhaleen insha Allah dilina sanadahan dambe ayaa shirkadda Golis waxa ay ku soo kordhiyeen adeegyadoodii mashruuca loo yaqaan Sahal ee lacagaha la isugu diro taleefannada mobile-ka kaasoo aad loogu amaanay markala ayaa Aadan Sheekhdo waxa uu iga waramay sidii fikraddaasi ay ugu dhalatay markii hore shirkadda Golis iyo caqabadihii koor yimid markii ay bilaabeen iyo waliba waxtarka uu isleeyahay uu u soo kordhiyay bulshada guud ahaan iyo dhaqaalahoodaba halkan waxa weeye xarunta Sahal qaybaheeda ka mid tahay qaybta lacagta lagana qaato lagana bixiyo barnaamijka Sahal waa barnaamij ah MMT ama mobile-ka lacagta laga diro lagu shubto iyadoo elektroniga hadhowna la tago barnaamijyada sida tan oo kale oo laga qaato iyadoo ah cash ah laga qaato barnaamijka Sahal runtii waa barnaamij aad loogu liibaanay dadweynuhu waxay yiraahdaan mucjisada qarniga bay u bixiyeen sababtoo ah yacni adoo meel kasta jooga baad yacni lacag heli kartaa wax gaban kartaa waxna muxuu ahaa sadaqaysan kartaa waa barnaamij suuti aad loogu libaano oo ah mobaylkaaga lacagta ku shubo kana diso waa faa'iido leh waxa ka mid ah wax weeye tuug ma xado dabna ma karo waa saasan ku xaysan jiray yacni dabku ma karo dad ma qaado tuugna ma xado waa sababtoo ah wax ku kaydsan aan la aqoon binkaaga cid kale aqoon kaliya aad taqaanid sababtoo ah wuxuu aad u fududeeyay waa uu xoojiyay amnigii buu xoojiyay wuxuu kale xoojiyay sanitation oo meesha lacagta qofku lacag qofbool qof soo taabatay oo duugowday oo jeermi fuulay aad muxuu ahaa ka isticmaal lahayd haddaba saalkaas ayaa la isticmaalayaa halka caafimaadka baan kor u qaadnay runtii adeegga Sahal oo ah adeeg qofku lacagtiisa ku shubanayo mobaylka kana dirsanayo wax ku gadanayo wax loogu soo diraayo adeegyadaas waxa soo dhan qabanaya waxa dadweynuhu ku magacaabeen waa mucjisada qarniga sababtoo ah yacni qofkii miyiga joogay waa magaalada u dhoweyn ayuu u fududeynayaa inuu isagoo meeshiisa jooga magaalada wax ka gato gaari loo soo saaro meeshiisa loogu keeno sidoo kale to intuu caanihii iyo subagii wuxuu magaalada u diri lahaa gaari si saaro halkaas cid ku ballamiyo loo gado hadhow lacagta loogu soo shubo mobaylka isaga ma sii jooga ama wuxuu ku gadan lahaa looga soo gado runtii waxa weeye adeeg wax badan taray oo waxa ka mid ah waxyaabaha u taray amniga oo qofka duu cash lacagta adiga iska qiimo beeshay haduu ama jawaan lacag qaato dow cid kasta guriyeenaysa laakiin marka mobaylka ku shubatid oo $100,000 $200,000 $50,000 inta doonta ku shubatid cid ma oga waxa sidatid oo cid ku guriyeen mayso wuxuu kale leeyahay biin buu leeyahay waxa hadii laga dhaco oo ama uu ka lumo cid kala bixi karta ma jirto shirkadii baa ugu tagaysa dhow simkaaga baa qaadanaysa biinkaaga baa isticmaalaysa xagga marka amniga aad wax uga taray wuxuu akro ka taray fayadhowrka
oo lacagaha marka soo dhiibo waa inoo ognahay wax kasto gacanta lagu qabtaa jeerba baa ka imaanaya haday reelska aanu qabsanno tahay markeenu salaamada fuulayno haday tahay muxuu ahaa moobilada ee gacanta ku qaadanayno haday tahay cash lacagta lagu tirinaayo waxa jeerba ka imaanaya marka maadaama aan dadkii aan lacagta la soo dhiibay isticmaaleen waxa timiyan faydhowrka inuu kor u qaado waxa ugu weyn waxa weeye adduunka marka uu socdaa cashless society duruma ta haweeye waxaan ogsoonahay waxa laga baxayaa in cash lacag lagu gacanta lagu qaato waxa loo guurayaa cashless society oo duuka dambu socdo waxa ta dawladdu waweynaa oo bangiyadooda war ka hortaagnaayeen hadda bangiyada la jeeray oo loo wada socdo in adduunku noqdo cash society wuxuu markaa waxa weeye ama waxa qaadanaysa card sida master card ka visa card ka ama karo ka basi fiicanba waayo kaarka waxa weeye inaad meel aad kala bixi kartid tagtid saacad xadidan aad lacagta la bixi kartid saacadada xadidan aad ku shuban kartid laakiin kan wuxuu ka fiican yahay waa 4 saac adoo sariirtaada jooga adoo gurigaaga jooga adoo miyi maraya meel ka soo maraysid waxaad isticmaalaysaa saalkaaga isticmaalaysaa marka waa meesha duu ku socdo oo hadda inoo ugu horeyno kamidna wadamada adduunka ugu horeeyaan kamidna hayo waxa kale oo ku fiican yahay waxa weeye xagga convenience ka yaani gurigaaga adoo jooga baad lacag diraysaa sadaqad baa kula baxaysaa masaakiintii waxa weeye wuxuu ku leeyahay wuxuu ahaa mobile baan wataaye igu shub halkaas aad uga diraysaa mid meel ku go'doomay oo gaariga kaga jabay meel cidla baa ku leeyahay war lacag baan u baahanayo laabta cidlantaa sabab u diraysaa sida uu ku soo lacag buu helayaa daris buu ku qabsanayaa xataa waxaa dhacday anagoo xajka joogna ayaa in wuxuu ka yimid Ethiopia hargeysa yimid nin baa wuxuu yiri maxuu ahaa walaalkiis la soo hadlay wuxuu yiri hargeysa yimid lacagta iga go'day si aan yala ma aqaan saalka baa uga diray lacagti soo jooga Sacuudiga haddana waxaan ku soo biray adeegaali waafisna oo internationally isna wax ka baran ka taraya oo qofkii ama salaam bank account ku leh ama sahal bale oo isla isticmaali karaayo telefoon aan isticmaali karaayo oo si sahalkiina uu isticmaali karaayo marka arrimahaas oo dhan waxa weeye arrimo runtii aan isla leenahay wax weyn beed nolosha ka bedeleen dhaqaalaha waxa weeye aad wax u taray sicir barka waxa diiday shood waxay tahay dadku waxay isay qaldan waxay badan oo hadii lacagtu lacag qiimo beesho iyo sicir barku ka labo laga soo bilaabo 2009kii ilaa maanta qiimaha isla tan suuq kilada baasta oo kilada intii maanta joogtay bay maanta joogtaa ee muxuu ahaa xagga dollarka marka laga eego laakiin waxa isbedelay shilinka ba qiimo beelay marka wax weyn buu ka tar runtii oo wuxuu xanibay dollarkii soo soconayay buu xanibay marka maadaama dollarka xanibay waxa keentay inuu markaas fariisiyo suuqii oo suuq ka ilaaliyo sicir barka ka ilaaliyo darso badan la sameeyay runtii waxay muujiyeen in bahalkan uu yahay sida kale looga bixi karo sicir barka looga adkaan karo dhaqaalaha lagu fariisin karo dhaqaale wuxuu keenay socodka socod ka mid ah adoo xafad jooga magaalada Hargeysa dhinaceeda kale ama xamar ama meesha doon wada ka joog baad waxa ballaarinaysa macaamishaadii macaamishaadu iyagoo ka fog oo dhowr kilometar ku jira bay ku soo diray wax leeyihiin waxa ka rabaa alaabta salaabtaas lacagta ku soo dirayaan halkaas aad delivery ugu sameynaysa u geynaysa marka dhaqaalihi wax taray noloshii wax ka bedelay wuxuu kaani ilbaxnimo runtii hor leeb u horseeday wadanka runtii xagga dhaqaalaha cid ka soo isticmaashay waxay daraasiilsa waxay muujiyeen in dhaqaalaha aad u kubacay matalan Safaricom oo isticmaasha M-Pesa Filipino laga isticmaalo kulli waxa weeye lacagta ka soo xarota oo dhaqaalaha GDP-ga ku biirta wadanka waa lacag runtii aan aqli gali karayn marka dhaqaalaha aad buu kubciyay daraasiilsa waxay muujiyeen haddii nidaamka la isticmaalo in dhaqaalaha adduunku kor u kacayo ayay muujiyeen barnaamijka soo saaridiisa waxaa gacan weyn ka geysatay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Dhinaca kalena shirkadda Golis ee isgaarsiintu waxa ay noqotay shirkaddii ugu horeysay ee kuwa isgaarsiinta ee Soomaalida ee degamada ay ka shaqeysa keenta line-ka fiber-ka loo yaqaano ee badda laga soo jiido. Haddaba sidiisaba fiberku muxuu yahay? Muxuuse ku soo kordhiyaa adeegyada kala duwan ee dhinaca isgaarsiinta? Internetku waxa uu bilowday shirkaddu la bilowday adeegyadii shirkaddu bixisay oo bilowga ahaa ka mid ahaa 1999kii laakiin korontadu yarayd, kombiyuutarada wadanka ku yaraa,
ماهين أديك أدو بحثر ماهين دت كنا مجنين وحبها نهدا السوشيال ميديا واقع بلد بدن واقع مجنين دت كنا كحب كوب نايان إيميلين عند الصدار سأدرت إنترنت كأول اللي استعمله يوحى يوحى كل سنة كيلو بايتس شاب بقول يلبي ثمان كيلو بايت لا بقول يوم هوها سدي ثمان كيلو بايت وحياة بلال ميدا إيه هيك لكن بعدها ما نبى ما نتكلم مش سكر ليسي بعد ما كسكر ليسي عشكدو حدين لا كرتو سأدرت عشكدو واحد قال شيء سفر ربضن يهرب ربضن ولا سمع شيء شركة ربضن أو ساتلائت يعني سأوجه شيء شركة أوجه شو هذا ذكرنا أشابان بعدها ندبولي كرا بعد أسبوع ما أذكر بسوق كرنيسي وعمان يسوي محوها إن أربعة لكرني أودا إنترنت كا إلى إيه كعادة 3GB أنا قارسيني 3GB ما كان قارسيني وحن إنت نوجرتي لو كنا أفرتي وحال بلا بشر زقتي تودا بسوق تميد ولو قبت هرجيسة ما كنت كلو قبت وحال لسوق شديدي أدون كا وحن كيف الله هين شبوط لك صوت بلابه إلى حيف تنبرق أفريقيا صوت كلا يجرايو أدوك إنتي سكروا حلاية كابل، سو أفريقيا وجيس كاهي، إن عطرانتي كوا كل هذا كابل، لا تدع إنت أو شيء كمال هين، مركز ما حد قطع إنت لقى سوق هذا، شبوط كابل لقى سوق هذا، أو لقى سيو سو أفريقيا، كاتب ما كان يبقى قريب قالوا، شكله هو حوا لو ربو حي، لكن س أنا قاعد وزود ده لي هو حنكون ده لي أنا بكابل كاهي الله، مش كده واحد قطع كابل بحلي ريا، وده كسب هالمال بالو قولي، سوماليا سوماليا مغسلة جي. دبنا ونا داف، مات شباب كانوا يقولوا سو بيعمل تلما كوني اللي حدي، عمر كي تقالو كتشرنا ها، سنة تلما سو قليل مقالنا، وحالو دي جاي بي يو جي والو دي جاي برانج يونت كي والو دي جاي ماشى، وعليه جود بي، كان يالو سو جود بي تزاي وعكر لك سو وده، فبعد وحنا بلاو نمر كاين عنو شكلة كلا دورنا، وعلى حير شكلة منا كيبل كمينا من الإيست، بانو لحير راي وعكر لحير راي E1 أو أفريقيا إيش في يوروب 1 وعقله حير في الإمارات وعلى حير السعودية كلنا واحد دور إني كيف حتى جبوا طلع حير في لكن دوما يصوروا بين صباح كنا هاي دقالها لو بهاي هاي بعد هلك مرة اللي بحنا يار ما نحن فبعد واحد هلا شيء كده عمان تل وأنا جيت تل صوم إيش صلوا ده قال لي واحد هلا مركب كيف كل هذا G2A أو Gulf to Africa كابل كاسانو هجيس لو قال لي كونسورتيوم كوجران غوليس تيلسوم يعمان تيل بانو سمايناي ان نسيبونا كانا كبركا ونو يمد و waxay ahayd 2015kii bishii November barjiska saxayna 2015kii ka bacdina sanadka bacdi ayuu u yimid een boos soo gaaray een oo xarunta soo gaaray dhinaca Soomaaliya telefoonna loo jiiday laakiin se iyagoo shatiga arama la xiriir darteen barbar lagama dejin wuxuu yaala biyaha international waters hadda boundary-ga buu yaala oo wali uma soo gudbin wax rajayn aan dhawaan shaqada inuu gudbo insha Allah marka waxaanu meeshii aan ku bilownay 512 kilobyte maanta alxamdulillah waxa la joogaa 20 terabyte bala maraya oo garan kareysa baahida loo qabo aduunka waxa uu socdaa xagga marka internetka in la xojiyo dadku waxa uu ka faa'ideen horta waxa uu jabay qiimihi internetka aad buu jabay oo waxa laga yaabaa meeshii maanta horta 1 kilobyte ku gadan jirtay maanta inaad ku gadan kartid 10 gigabyte inaad ku gadan kartid qiimuhu aad buu u jabay speedkan aad buu kordhay oo qof wax weeye waxaan wax dacayday jacayl waagii bilow ahaa wareed waxa weeye maanta ma dul fadhiya email sugaayo haddana waxa weeye ilbrixi baa waxaad noo download gareen kartaa waxaad noo upload gareen kartaa kor u diri kareysa marka qiimihi speedkii caafimaadkii waxbarashadii ganacsigii intaba yacni hadda waxaan soconaa online shopping Amazon wuxuu ahaa Alibaba kul waxa lagu la xiriiraya baal kale ilaahdo internetka soo tageliyay qofkii buug raba halkaas ka dalbanaya buug karad Amazon ka dalbanaya qofkii raba muxuu ahaa ganacsi halkaas ka dalbanaya shirkadu waxay bilowday markaa inay ruuxay inay markaa howlahaas aan ba qaado shaqo dhawaan aan ku daro anaga ruuxayagu shopping online shopping ka maamulka iyo madaxda sare ee shirkadda isgaarsiinta Golis waxa ay rumaysan yihiin in aanay dadka ka shaqeysanin laakiin ay wax badan dib ugu celiyaan si markaas ay u horumariyaan noloshooda ulana qaybsadaan dhibaatooyinka hadba la soo dirsa shirkadda Golis waxay ka qayb qaadatay wulina ay ka qayb qaadataa bay yiraahdeen mashruuc fara badan oo kala duwan oo kuwa samafalka
شيخ فؤاد محمود وحاو كمدي هاي مدحضة شركة دا قوليس وحانو قوقا بلسانية هاي حرير كدد وينها بعد سلام هاري سوردو وو اكو سوردو مقالة دا بوساسو اقارهان شركة دا قوليس انيقا اوه شيخ فؤاد محمود حاجنور شركة دا نوقا بلسان حقا حرير كدد وينها رود الشركة دا انتي نام باوقلين سما فالك اي وحي كجيسة تو عبد سلام هو waxay saameysay oo wax ka bedeshay dad fara badan oo dhulkan ku nool noloshooda ee taas oo igu horeeyso ee shirkada waxa saamilay ka ah dad fara badan oo kun qof ka badan ayaa saamilay ka ah ee dadka saamilayda cid walba cid ba ku sii xorna ku sii hoos nool waxa ka shaqeeya dad 1500 qof ku dhaw 1400 googo dad ku dhaw ayaa ka shaqeeya ee laga bilaabo halkan oo hadda aan fadhino boosaaso ila iyo cirifka mudug ama cirifka xagga doolo ee meesha la yiraahdo ee cadoon ama xagga ciidka ila iyo deebariga ee runtii maxan ku leeyahay ee meesha hoonka laga gaaro ee ama geeska laga gaaro ee shirkadu way joogtaa ee waxa kale oo jira dad agencies ah oo kumanaan ayaguna oo shirkada ka faashleeya oo adeegyadeeda iibiya oo ka faa'iideysta ee waxaan la oran karaa marka la celiyo wala Soomaalida deetaranteed iska badan tahay hadaanu si caadi ah u celinno qof walba oo dadka kamida ama ha ahaato 1500 dadka ku dhaw shaqaalaha ah ama kumanaanka agentiska ah ama kuwa kunka ka badan ee saamilayda ah midkiiba wax laga yaaba 6 qof 7 qof inay ku xiran tahay marka wax hadalkaysa dad 10,000 oo qof ah ee arday shirkadan ay noloshooda si toos ah u saameysay waxay kala runtii dadka ka saameysay een anigu dadka xamar ka soo qaxaan aha wala waagaas aan runtii nida yar aha een $70 ayaa daqiiqada taleefanka la siisan jiray maantana halka dollar 480 daqiiqo weeyo localka een dheetadu waa adiga arkayo oo 0.25 ama boqolkiiba rubuc marka laga dhigo $1 afar loo qaybiyo qayb kamida ayaa daatada kaga dhigi kartaa 48 saac marka runtii waxa la oran karaa aad iyo aad bay shirkadani wax uga bedeshay saameynta xagga nolosha inta aynaan ba u gelin ba xagga runtii gargaarka ee gargaarka shirkadu aad iyo aad bay uga qayb qaadataa hadaa ku bilowno in runtii masiibooyinka waaweyn ee dalka ka dhacay ilaahayna ka ilaaliye uga qayb qaadataa ee mana aha kaliya Puntland hatta Soomaaliya kale marka loo gurmanayo ee sidii markii aan u gudbanay qarxi sooba ka dhacay shirkadu aad iyo aad bay uga qayb qaadatay ee runtii waxaad garanaysaa ee lacag ila half million wax yar baan geeyay laakiin konton kun bay shirkadu ku bixisay mashruucaas baladweyna iyada laftigeeda oo aanu lacag taqriiban 400 iyo dhowr soddon kun oo dollar aan geeynay ee shirkadu konton kun bay ku bixisay halka waxa ka dhacday abaar runtii la isaga yimid koonfurta Soomaaliya ila Somaliland laga yimid oo laba degmo oo kamida gobolkii bari ee hore ee isku shuban iyo bayla dhulkaas runtii dooxooyin waaweyn ku yaalo rajaynayo dad xagga ugu gudubtay inaad mari doonto sida ee Noobir iyo Aboob iyo Dhextaal iyo dhulkaas runtii waxay isugu yimid ila dadkii wqooyiga ka yimid ay yiraahdeen laamiga in xagga dhulka jirmabaanan moodeelin qaarna waxay yiraahdeen war dhulku meelaha saan maba ahayn barwaaqada yaro ku daadaa midha la fidiyay bay yiraahdeen lacna runtii dooxooyinkaas dadka ay qaadeen shirkadu lacag $225,000 ayay abaartaas ku bixisay ee runtii lacag adiga ila 1.2 million ku dhaw ayaa abaarta ku baxday shirkadu 225 kun bay ku bixisay een hadda waxa u dambeeyay wadada socota een eeldaahir ciiri gaabo oo anigu aan gudigeeda ka tirsanay gudoomiyaha xigeenka ahay shirkadu waxay ku bixisay lacag $200,000 ah ee runtii wadada islaamiga oo socota hadda 10 km oo horeysa ay dhamaatay een nabadayna bay shirkadu ka qayb qaadataa midalan een nabadaynta talax ka dhacday oo kale shirkadu lacag fiican bay ku bixisay $560,000 bay ku bixisay ee tii ka dhacday hawdkaas ee solo khaasna meesha la dhagax isku raw oo labadaba runtii ugu digi tagay aan kamid ahaa ee iyadan laftigeeda sidaas oo kale shirkadu uga qayb qaadatay lacag ee ila taqriiban $560,000 bay ku bixisay marka wax kasta oo wadanka ka dhaca horumarinta degmada Boosaaso horumarinta degmooyinka kale sida Garoowe iyo xataa degmooyinka yaryar ee shirkadu runtii ka qayb qaadataa waxa intaa dheer maadaama anigu arrimaha bulshada aan joogo xogogaal baan u ahay shirkada waxa loo keenaa wixii loo maara waayo midalan qof ba xanuunsanaya waxa waydan dambe aad u badan xanuunkan ee kansarka ilaahayna ka ilaaliyo ee xanuunadaas oo kale markay dadka loo caal waayo wana loo keenaa shirkadu sumugleey ku qayb qaadataa runtii ee dadka mucawiqiinta ama aan mucawiqiinta marka la yahay
dhakala dhantaalan xubnahoodu kala dhantaalan yihiin ama ha indhala aadaan ama ha adima la aadaan ama ha dhagala aadaan oo iyagoon runtii duruufaha gaarka ku yimaada shirkadda waa loo keenaa aad iyo aad bay uga qayb qaadataa waxaa loo keenaa deymaha dadka kurti ku qarqo ku balkiyooba waxaad arkaysaa codsiyada sanadka noo yimaada halkan dhulka haddaan dhigo saqafkay gaaraan runtii marka shirkaddu waxay samaysaa kombyuutar baa la geliyaa dadkaas dabeetana xataa zakada marka laga baaxiyo dadka culayska weyn uu haysto deymaha waaweyn xanuunka weyn inta kale haddana inta ay yihiin iyo zakada lasoo qaybiya si equal ah markaasay marmar waxay u gaartaa kunkun mar shan shan boqol mar saddex boqol runtii waxaa dhihi karaa shirkadan aad iyo aad iyo aad bay deegaankan runtii wax uga tartay wax uga bedeshay xataa kobaca magaalooyinka ay runtii aad iyo aad uga qayb qaadato waxaaba dee tilmaanku ugu filan soomaalida waxay tiraahdaa sumal baraar kuma jiro guriga hadda aan ku jirno maanta aynu fadhino iyo magaalada boosaaso marka laysu eego waxaad ogaanaysaa runtii mudnaanta iyo milgada iyo mugga ay shirkadani leedahay magaalo kalbastan waa sidaas runtii waxay shirkadu aad uga qayb qaadataa waxyaabaha kale horumarintaa sida airboorada oo kale hadda magaalada waddanka laba airboord baa ka dhismay garowe iyo boosaaso shirkada labadaba lacag bay ku bixisay kan boosaaso lacag boqol iyo xoogaa kun ay ku bixisay kaa garowna lacag konton kuna ayay runtii ku bixisay coronaviruska waa idinka arkaya fariintan hadda qof walba ugu jirta shirkadu si bilaashay ku bixisay waxay samaysay call center iyo shortikoodyo lacag la-aana oo wasaaradda caafimaadka loo sameeyey iyo tiimka ka shaqaynaya covid-19-ka aafadan hadda timid shirkadu si waxay uga qayb qaadatay runtii bilaash ah ayay uga qayb qaadatay booliska oo kaleeto shirkadu waxay siisaa shortikoodyo yacni maxaan ku leeyahay ay dadku ka wici karaan ama ha ahaato magaalo walba runtii way haystaan marka qofku si deg deg ah ayuu markaa runtii u heli karaa marka runtii shirkadu waxay aad iyo aad u sahshay in dadka isu baahanina ishelaan ama ha ahaadaan hay-adaha caafimaadka ama kuwa dowladda ama kuwa dabdamisyada iyo qaabilsan ha ahaato iyo dadka shacabka ha waliba si bilaasha inay isku helaan iyo fariimahan runtii ka hadlaya caabuqan hadeertan oo wacyigelinta ah oo ilaa iyo waagaas ilaa iyo haddeer qof walbaa si bilaash uu ku helay. Moogtahay macmiil in applicationka Wafi ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Golis, sida adeega sahal oo aad ku diri karto laguguna soo diri karo dollar iyo shilin Soomaaliba. Sidoo kale xawaaladda Taj ayaa ku isticmaali kartaa adigoo u diri kara lacagaha dhammaan daafaha adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale abka ka dhex maamulan kartaa akoonkaaga bankiga adigoo weliba si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqa fiisa kaarkaaga. Applicationka Wafi waxaa sidoo kale ka wici kartaa dhammaan daafaha adduunka oo dhan adigoo isticmaalaya sim kaarkaaga Golis.